kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada Ogaal TV. Qodobada Ogaal TV maanta aad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxa ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaare Roble oo fariin gaar ah u diray madaxda Puntland iyo Galmudug. Maxay tahay fariintaasi? Muuse Biixi oo markii ugu horeysay ka hadlay dadka laga raafay Somaliland sheegayna arrin la yaab leh. Puntland oo go'aan ka soo saartay 14 nin oo loo haystay inay yihiin Al-Shabaab. Jaamacadda Carabta oo garbistaag weyn u muujisay Soomaaliya kadib markii ay ku guuleysatay kiiska badda. Boqor Maxamed Jaamac oo shaaciyay mas'uuliyiin dal kale ka soo qaatay lacag oo lagu riday farmaajo, iyo Maareeye oo si adag uga hadlay arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, fadlan isku day inaad subscribe ta saarto, like ta iyo share ta gambaleelka furo si aad u rukumato wararka aynu halkan ku soo baahino. Aan ku bilaawe Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo fariin gaar ah u diray madaxda Puntland iyo Galmudugga. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xalay aaladda fogaan aragga uga qaybgalay bandhig nabadeedka buugaagta oo ka socday magaalada Galkacyo ayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo iskaashiga ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka ka socda magaalada Galkacyo, isagoo sheegay in lagu gaaray sida bulshada labada maamul ay uga shaqeeyeen in nabadda la xoojiyo. Waxaan u mahadcelinayaa qof kasta oo si guud iyo si gaar ah uga qayb qaatay nabadda maanta ka jirta Galkacyo, qaas ahaan labada guddoomiye ee Galkacyo, ciidanka isku dhafka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaruhu. Si kastaba ha ahaatee, bandhigga nabadda Galkacyo ayaa laga soo saaray warmurtiyadeed lagu xoojinayo nabadda iyo wada shaqeynta labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Waxaa bandhigani ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday labada maamul iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu soo beegay bandhigani iyadoo 5 sano kadib ay ku beegan tahay dagaaladii Galkacyo ka dhacay ee sababta u noqday in bulshada baraarugto oo dhinaca nabadda loo jeesto. Dhanka kale, Muuse Biixi oo markii ugu horeysay ka hadlay dadka laga soo raafay Soomaaliland, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee deegaanadooda ka musaafuriyeen, kuwaasi oo u badan dadka ka soo jeeda koonfur galbeedda. Muuse Biixi ayaa sheegay arrin yaab leh oo ah sababta dadkaasi loo musaafurinayo, taasi oo ah markii ay xukuumaddiisu awoodi kari weyday sugidda ammaankooda, taasi oo ka duwan sababtii ay markii hore sheegeen mas'uuliyiinta kale ee Soomaaliland oo ahayd in dadkaasi ay halis ku yihiin amniga Soomaalilanda. Annaga waan qaadi kari weynay miisaankooda nabadgelyo ahaan iyo dhaqaale ahaan. Waxaan saarnay in ka badan 30 gaari ah. Waxaan saarnay in ka badan 30 gawaari ah. Waxaan gaari walba oo la saaray ka bixinay $1,300. Waxaana saarnay xataa daawo, ayuu yiri Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay in gawaarida ay ku musaafuriyeen dadkii ka soo jeeday koonfur galbeed ee ku sugnaa Lascaanood ay la socdeen ciidamo suga amnigooda ilaa inta ay ka gaarayaan xuduudka maamulka Puntland. Gobollada kale ee aad u hadlaya ee leh waa soo dhaweynay dadkaas ee ka tirsan Soomaaliya. Waxaa leenahay 30 sano ayay joogeen oo ma jiro qof reer Baydhabo ah oo lagu dilay Soomaaliland oo ahantii lagaga dhacay Puntland oo aad durbaan u tuntay. Iyada maalin qudha ayay 17 cunug oo 20 gaarin intay soo qabteen yiraahdeen dil baan ku xukunnay oo iyaga wax dilayay. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda Soomaaliya inay dayaceen shacabkooda maalin kastana lagu xasuuqo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in la buunbuuninayo musaafurinta dadkaasi oo uu ku dooday inay si wanaagsan oo bini aadantinimo uga saareen deegaanadooda, islamarkaana ay qarash badan geliyeen dad gureyntooda. Puntland oo go'aan ka soo saartay 14 nin oo loo haystay inay yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xurriyadooda u celisay 14 nin oo ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo u xirnaa inay weeraro ka geysteen maamulkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda Gaashaan la dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee lagu sii daayay raggaasi ayaa sheegay in lagu waayay 14-kaasi nin dembiga lagu soo eedeeyay ee ahaa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamaddu waxay xurriyadooda siisay 14-kaasi nin taliyaha xabsiga. Taliyaha saldhigga cirka waxaa la farayaa in ay xabsiga ka sii daayaan eedaysanayaashii 14-ka ahaa. Wabillaahi toofiiq, ayuu yiri Gaashaan la dhexe Cabdiraxmaan Warsame. Qaar ka mid a raggan oo la hadlay wariyayaasha kadib markii ay dib u heleen xurriyadooda ayaa shaaca ka qaaday inay aad uga faraxsan yihiin go'aanka maxkamadda, waxaana ay u mahadceliyeen dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntooda.
sidoo kale waxa ay tilmaameen in si wanaagsan loola dhaqmay muddadii ay xirnaayeen gacantana ugu jireen ciidamada amaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa hore xukuna kala duwan ugu riday shakhsiyaad lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay howlgallo ka dhacay maamulkaasi. Jaamacadda Carabta oo garab istaag xoogan u muujisay Soomaaliya kadib markii ay ku guuleysatay kiiska badda. Shirka baarlamaanka Carabta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan go'aankii maxkamadda ICJ arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Ugu horeyn, xubnaha baarlamaanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ayaa si weyn u soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ICJ ee Soomaaliya inta badan loogu xukumay dacwadii badda ay kala dhexaysay dowladda dalka Kenya. War saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inay u riyaaqeen guusha ay Soomaaliya ka gaartay dacwadda badda ee muddada soo jiitamaysay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha Soomaaliya uga qayb galay shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada ka soo baxay shirka, wuxuuna sheegay in baarlamaanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ay u hambalyeeyeen Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddada ay socotay dacwadahan iyo hiil iyo codba la garab taagnaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aanka ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah oo ay Soomaaliya ku guuleystay dacwadda kala dhexaysay dowladda dariska aanahay ee muranka gelisay badda Soomaaliya in muddo ahna soo jiitamaysay, isaga oo baarlamaanka Carabta mar waliba la barbartaagnaa hiil iyo hoo ama cod iyo taageeridba, ayaa waxa ay uga dhignayd guusha ay gaartay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay baddeedii iyada ku soo ceshatay si sharci ah, mid ay aad iyo aad runtii ugu riyaaqeen ayna soo dhaweeyeen go'aankaasi, ayuu yiri xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dalxa ayaa sidoo kale intaasi ku daray in shirka lagu soo qaaday arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka, gaar ahaan sidii looga gacan siin lahaa dowladda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo Khamiistii maxkamadda ICJ ay shaacisay xukunka biyaha Soomaaliya ay muranka gelisay Kenya, kaasi oo doodiisa ay soo bilaabatay 2014-kii, waxaana ku guuleystay Soomaaliya oo inta badan loo xukumay biyihii la isku hayay. Ugu dambeyntiina, Boqor Maxamed Jaamac oo shaaciyey mas-uuliyiin dal kale ka soo qaatay lacag lagu rido farmaajo iyo maareeyo arrinkaasi si kulul uga jawaabay. Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeen u jeediyey Boqor Cusmaan Buurmadow, isagoo sheegay in lacag loo adeegsaday in lagu rido madaxweyne farmaajo uu ka soo qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Boqor Maxamed ayaa sheegay in Boqor Buurmadow uu muddo sanad ah u sheegayay in Imaaraadka ay ka wada shaqeynayaan sidii uu uga soo qaadi lahaa lacag xukunka looga tuuro madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Imaaraadka ayaa u soo bandhigay Boqor Buurmadow lacag uu rabo inuu dalka ku burburiyo weliba madaxweyne Farmaajo in lagu rido. Arrintaasi xogteeda hay-adaha baarista aniga ayaa siinaya ninkaasi iyo wasiir maareeya dalka ha laga qabto, ayuu yiri Boqor Maxamed Jaamac. Sidoo kale, Boqor Maxamed Jaamac ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka uga digayo inay lacag lagu carqaladeynayo doorashada Soomaaliya ay u soo dhiibto Boqor Buurmadow. Dowladda Imaaraadka waxaan leeyahay ka joojiya Soomaaliya carqalada, gaar ahaan walaalkay Boqor Cusmaan Buurmadow ha u soo dhiibina lacag, yuusan idinka iyo Soomaaliya dhibaato ugu geysan lacagtaasi, aniga idinka aqaan ninkaasi wayna adeerkay, ayuu yiri Boqor Maxamed Jaamac. Odaygan ayaa dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay-adaha ammaanka waxa uu ugu baaqay inay dalka ka ilaaliyaan in la soo geliyo lacagtaasi uu sheegay in Imaaraadka ay u soo dhiibayso Boqor Cusmaan Buurmadow. Dhanka kale, Boqor Maxamed Jaamac ayaa xildhibaanada Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ku eedeeyey inuu kala qaybinayo beeshiisa, isagoo ku eedeeyey inuu afduubtay xubno ka mid ah reerka uu baarlamaanka ku matalo. Maareeye dad badan ayaa u afduuban mar kasta oo xilli doorasho la gaaro meel hoose iyo inuu dadka handado, ayuu ka soo bilaabaa: mas-uul kasta waxaan uga digayaa in ninkaasi burcadka ah uu soo galo xafiiskiisa iyo xisbigiisa, ayuu yiri Boqor Maxamed Jaamac. Dhanka kale, Maareeye ayaa dacwad ka gudbiyey Suldaan Maxamed kadib lacagtii Imaaraadka ee uu shaaca ka qaaday. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu xeer ilaalinta qaranka u gudbiyey dacwad ka dhan ah Suldaan Maxamed Jaamac Cumar oo u jeediyey eedeymo culus. Maareeye ayaa sheegay in Suldaan Maxamed Jaamac uu markasto aflagaadooyin kula kaco dad mas-uuliyiin oo uu isaga ka mid yahay, isla markaana ay kula xisaabtamayaan. Maanta halkan xeer ilaalinta qaranka waxaan ku xareynay gal dacwadeed lambarkiisu yahay 21377 oo ah dacwad lid ku ah ninka aan kor ku soo sheegay, ayuu yiri Maareeye. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray
waxaan rajaynayaa in aanan wixii hadda ka dambeeya horgeyn doono sharciga si looga qaado tallaabo sharci ah. Dhinaca kale, xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in suldaan maxamed jaamac cumar uu horey uga tirsanaa ciidamada badda somaliland islamarkaana ay soo adeegsadeen dad kale sida uu hadalka u dhigay maareeye. Kolay dad baa soo adeegsaday, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa lagula xisaabtamayaa, ayuu sii raaciyey. Hadalkani ayaa ku soo aaday kadib markii suldaan maxamed jaamac uu weerar afka ah ku qaaday boqor buur madow iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay maareeye oo uu dhaliilo culus u soo jeediyey. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayuu nagu egyahay wararkii dalka aad kala socoteen Ogaal TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato channelkan, isku dayna subscribe ta saarto, like ta iyo share ta gambaleel.